الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولاليال إلهي بما هذا سبحانه وتعالى وحان تاغنا هاي حرونتا دياترتك كتبتا كنتي وحاي مغضا كتب فربضان أو قرآن وقار لغا شقيي وعادة كيسان سيدة قرطة بضان إمالكا سيلو جلدي وحان أركنا قار كلاو قوغوان وحال كن يالا وحان أركنا قار فربضان وكلاو يغن الله صوق ري وحافظها إيو لماان دافها مغالا دا إيو قبال الله بلغا صوق ري وحان أركنا كتب كنتي قلوتا إكحانو سانيسو oo sidaasi noqday oo markii la dayac tiri waayay nooca walaalaya noqday ayayna walaalaya arkayna waa dafada ayaa laga soo guray sida la sheegay waa wax aad u xumaado dadnimina oo diin leh ay kutubta markaas ay sidaasi dhixdooda walaalayaal ku noqoto walaalaha uu istaagay in ay kutubta soo guraan oo ay sidan u dayactiraan waxaan leenahay jazaakumullahu khayra baahi fara badan baa meesha ka muuqata baahidaasi waxay ka taagan tahay haga garab galka aynu garab galayno waxaan arkaynaa guri jeedi oo meel ay waxaan bayeen waxaan arkaynaa imi kara walaal bay in qaro maan cid kasto marka si doonaysa in kitabkii Ilaahay wax gashato dhaqaale gashato fikrad gashato in aynu walaalayaal u istaagno oo aynu kutubtaasi la dayac tirayo ruux waliba wax ku darsado hadii walaalayaal isu wada geyno waxaanu dhisi karnaa dhismaha ugu weyn ayaynu markaasi walaalayaal dhisi karnaa. Ilaahay khayr ha idinka siiyo, jazaakumullahu khayran. Waxaa runtii walaalaheennaasi marka ay tagayaan gobollada xitaa shidaalka ma helaan, marmarka qaarkood inay jeebadahooda ka bixiyaan ama dad muxsiniin inay ka bixiyaan baa suuragala. Sanadkii waxay u shaqaynayaan tabaro, intaba waxay u taagan yihiin kitaabka Ilaahay bay u taagan yihiin. Guri kasto guryaheenna ka mid a waxaa ku dayacan kitaabbaa ku dayacan, wuu googo-an yahay, ma ilaalinno xaafadeenu xaafaduhu iskama xili saaraan, madarasadaha qur-aanka way ku gogaan yihiin, masaajidadeenna xitaa haddaad aragto. Marka walaalayaal, aan walaalaheen garab galno, aan wax la qabanno, aynu garab istaagno insha allahu. Ruux walba waxaad awooda kaga qayb gal kitaabka Ilaahay dayactirkiisa. Jazaakumullahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.